يا هبلايو نمعة علي حوالي dagaalka Afrikaysoodka ah CK iyo Shiino Coley iyo waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha sababay inay isdagaalaan iyo waxyaabaha isku keenay in dagaalkooda uu qarxo oo social media saameyn fara badan oo ku yeesho marka waxyaabahaas dhan ayaan falaqayn doonaa muuqaalka bilow ilaa dhamaad si degan ku daawo يا هبلايو نمعة علي حوالي تاج نمعة علي مقاعيق شك نمعة علي لعقت هذا قادو نمعة علي هذا ما شغلت sidoo siika u karbaashay Shiino Coley ee sababta ay u karbaasha iyo sababta isigna ugu soo jawaabi doono Shiino Coley marka waxaan ka hadli doonaa iyo arrimahaas dhan ayaan falaqayn doonaa arintaas oo ah in ay isku dhaceen heestii Wizby iyo CK labaduba ay isku karbaasheen heestaas oo ah in ay Shiino Coley oo ka baxshay reaction Shiino Coley marka ninkan aad iyo aad buu ugu dhaga hadlayaa ama aad iyo aad ayuu u falaqaynayaa marka sababtaas ayaa kaliftay in oo CK kilibkan soo duubo ama kilibkan oo isaga ku karbaasho marka hadana waxa la arki doonaa kilibkii soo duubay Shiino Coley oo ku karbaashayo CK balan isla daawano dadka iga baro ani hortay mala marmaro soo xira maro gorgoro igna Shiino Coley soo ugu jawaabay ama isagana soo ugu falceliyay oo meeshana ku soo qoray qoraal Butula K marka Butula K qofka loola jeedo waa iska ogtahay ama qofka Butula K la dhaho marka Butula K inaan ku sharxo ama hadda aan ku faahfaahiyo Shiino Coley sida oo isagana jawaabtu fiican u siinayo ama kilibka heesta Sharma Boy oo ugu jawaabayo oo si ku karbaashayo marka CK-na waa soo isagana soo jawaabay ama isagana sida oo Shiino Coley ugu jawaabay waa dagaal indhaba caadi ama dagaal aad iyo aad xamaasadiis wato marka waxaan dhihi karnaa waxa dhibka keenay ama dhibaatada keenay reaction-ka ay wada bixiyeen labaduba siba oo Shiino Coley reaction-ka baxshay marka wuxuu yiri waxaan heesmahan waa hadal caadiya hadal music la soo saaray marka arintan aad iyo aad ugu xumaaday CK dadkana badana aad iyo aad CK waxay ugu dhaleecayaan in uu fanka ama heybad u lahayn ama fanka oo ku aan qof heerar ka gaari karo ama saameyn fara badan ku yeelan karo marka taasna waa waxyaabaha qofka bini'aadamka niyadiisa ama noloshiisa bedeli karto wax walbana waa wax leh darajo ama wax walbana waxa wax leh step sababta fan walba waxa waaye bilow ilaa wuxuu leeyahay dhamaad qof walba qofkii ka saameyn badan tahay ama qofka walba qofkii sida dhanka fanka uu soo horeysay way kaga saameyn badan tahay ama way kaga aqoon badan tahay aan dhihi karnaa marka fanaankan ama youtuberkan waa qof waqti xaadirkan ama labadii sano u dambeysay ku soo biiray dhanka fanka ama dhanka YouTube-ka saameyn fara badan ku sameeyay laakiin dhanka YouTube-ka laakiin oo saameyntiisa ama sida ay dadka ku dhaleecayaan ama sida ay dadka commentiyada u qorayaan ama dadka sida ay mar walba ku dhahaan ma tihid marka isagana waxaan dhihi karnaa waa YouTuber-ka kaliya aan dhihi karno waa YouTuber hadalna waa fanaan dhanna fanaan buu ka yahay dhanna YouTuber marka taasna waa waxa sameeyo ama dadka badana sameeyo waa YouTuberada youtuberada caalamka ama youtuberada saameynta faraha badan ku leh adduunka ama caalamka youtuberada si u badan yihiin Soomaalida ama youtuberada sanadkan jiro uma badno inay yihiin fanaan oo yahay YouTuber sababtay tahay ama sababta ku kaliftay waa in labaduba labada shaqo oo mid u go'aa marka ninkan waa dhihi karnaa ama fanaankan waxaan dhihi karnaa وانا يوتيوبر وانا فنان marka sababaha kalifa in ay isku dagaalaan ama heestas ay kamid ahayd oo aad iyo aad u karbaashay Shiino Coley marka waa arki doonaa arintaas meeshii ku dhamaata ama meeshii ku soo gabagabay